iyadoo dhawaan lagu wado deegaanka dhaca galbeedka Hirshabeelle inuu ka bilowdo howlgallo ballaaran oo ka dhana ururka Al-Shabaab ayaa deegaanka dhaca galbeedka Hirshabeelle maanta waxaa booqasho ku tagay mas'uuliyiin oo hoggaaminayay gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle isla markaana uu qayb ka ahaa maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Xildhibaano mas'uuliyiintan ayaa waxay u hurgaleen xaaladaha ciidamada deegaanka ee ku jira furmaha dagaalka iyagoo bogaadiyay dadaalkooda ku aadan horumarada iyo guulaha la taaban karay ee laga gaaray howlgalladii hor u dhaca ahaa ee laga sameeyay galbeedka Hirshabeelle ugu horreyn saraakiisha ciidamada deegaanka ayaa bogaadiyay booqashada ay ugu tageen mas'uuliyiinta ka socday Hirshabeelle nabadoonno aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa maalmahan waxaan islan waxni imaana male ama dadniga dabeen laakiin maanta aad iyo aad faraxsanahay inuu dad naga dabeen ogaanay waa soo dhaweynaynaa boqolkiiba boqol aad iyo aad soo dhaweynaynaa maanta farxadda mid hadda soo koobi karo intaan ku sheegi karno maaha wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle oo xubnaha booqashada ku tagay furmaha dagaalka ka mid ahaa ayaa bogaadiyay ciidamada deegaanka isagoo sheegay in howlgallada ka bilaabanaya galbeedka Hirshabeelle ay garab taagan yihiin deegaanada galbeedka dowladda Hirshabeelle oo ka kooban labada gobol ee Hirshabeelle ka kooban tahay ee beesha meeshaan taagan ee ku abtirsato wasaaradda amniga oo fulinayso maxaa la yiraahdaa siyaasadda amniga ee madaxweynaha lagu doortay insha allah waxay fariin ka wadaa madaxweynaha dowladda Hirshabeelle taasoo ah in dowladda Hirshabeelle dadaalkii iyo maxaa la leeyahay juhdigii ay ku bixisay labada gobol bariga gobolka maxaa la leeyahay bariga Hirshabeelle oo ka kooban labada gobol Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ee labadii sano la soo dhaafay gaar ahaan sanadii barkii ama sanadii 8-dii bilood ee dagaalada sida adag ugu socdeen oo gurmadka iyo garab istaagga ee madaxdana waqti aad ogtihiin inay bilooyin ay hood ka jiifeen madaxweynaha iyo madaxda kale Hirshabeelle taa mid lamida ayuu madaxweynaha wuxuu diyaar u yahay inuu hood ka soo saaxdo labada gobol ee Hirshabeelle galbeedkeedana oo dadaal badan ku bixiyo asagoo kaashanaya mas'uuliyiinta deegaankaas ka soo horjeedo iyo dhammaan maxaa la yiraahdaa ciidamada qalabka sida gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cabdixakiin Luqmaan Xaaji ayaa waxa uu isaguna sheegay in heli hoo ay la garab taagan yihiin ciidamada deegaanka isagoo dhanka kale shaaca ka qaaday in ay la socod doonaan ciidamada islamarkaana howlgallada ay kala qayb qaadi doonaan annaga gabadheena guur ma laha saacaddan laga bilaabo hadda qof mas'uul ah waa kala sarreyn baasha u dhammaatay annaga dhammaa wada ciidan annaga wada dhammaa waxaan wadanahay duufaantii Sheikh Xasan Barsan insha Allah duulaa yiraado waa idinku hoggaaminaynaa waxaanu arki doontaan degmooyinka aad xuraynaysaan aadnu arki doontaan anagoo safka hore kuwada jirno oo khatartaas u bareerayno wax hadda ka dambeeya oo aan suganayna male waa mahadsantihiin waa idin la garab taagannahay inaan kasoo jawaabno baahiyadiinna Shariif Suuriya Xaashi warbaahinta Shabeelle magaalada Jowhar internet balaas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.